waxaa soconaya dhismaha dib loogu tayactirayo xarunta murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka oo ka mid ah meelaha danta guud ee dalka. Waana wejigii lixaad ee barnaamijka Isxilqaan ee sida baaxadda leh ugu qayb qaadanayaan ciidamada xoogga dalka oo ka qayb qaatay dhismaha xarunta murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka. Sareeyo Guuto Aadan Kaalmooy Dhaqane oo ah taliyaha amniga ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Xamar ayaa ka warbixiyay shaqo soo gelista ciidamada. Waxa uuna sheegay in ciidamadu ay guteen waajibkii saarnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sido in ay wadaan oo ay ka shaqeeyaan oo waddanka dhisaan oo meel walba wax ka qabtaan ayaa loo baahan yahay, ayagoo shaqadoodu wato ayaa loo baahan yahay. Annagoo ma garanaysaa ay furan ku jirno ayaa maantana waxaan ka shaqaynahaynaa inaan qaranka Soomaaliyeed Isxilqaan aan ka qayb qaadanno, oodna arkaysaan wanaagga iyo sharafta aan ugu qayb qaadanhayno. Ilaahay mahadii weeye, dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay u soo jeesatay in waddankeeda ay difaacaan, in waddankeeda ay dhisaan. Dambeen ayaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Ciise Cali Caliow waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan ka shaqeynta dhismaha goobaha danta guud ee qaranka. Maanta waxay noo ahayd kaltankii lixaad, laakiin wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka 7 jeer ay soo galeen, hal ayaan dheerayn wasaaradaha karaato. Waxaan dayactir lagu sameeyey 3 meelood, madxafka iyo tiyaatarka. Waxaan rajaynayaa meelaha dhiman in la sameeyo. Markaan bilaabayna meeshan waxay ahayd meel qashin qubka lagu daadiyo, laakiin waad aragtay hadda in mutuleel la dhigay. Waa isku day fiican aan bilownay oo lasii wadi daano la daano, waana ku najaxnay oo ku guulaysanay. Insha allah waxaan rajaynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen, magaalo kasta ay joogeen, in sidaan oo kale u dayactiran u sameeyaan xarumihii dowladda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.